madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daahfuray dhismaha waddada 200 ee magaalada Hargeysa oo ay maal gelinayso dawladda Ingiriiska qaybna ka ah waddada Berbera Corridor. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasii khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa sheegay waddada waxtarkeeda iyo sida loo dhisay iyo waxa ku baxay iyo hawsheeda intii ku saabsanayd waa inoo sheegay waxba kaga noqon maayo. Waxaa ku raaxaynayaa waxa weeye qaran ahaan wadooyinka oo aad iyo aad inooga dayacan ama aynan wadooyin hagaagsan lahayn waxaynu u baahan nahay inaynu maskaxyo madow soo geyno si aynu wadooyin u islahayn. Inta laynaga caawiyana waa alxamdulillah, laakiin inagu waynu dhusi karaan qaba wadooyin badan. Waxaan jecelay inaan fursad ka faa'iidaysto oon u soo jeediyo qolada ganacsada ah maalgabeenka dalku inay samayn karayaan waddada Burca Hargeysa oo ay tu ahaan lacagteedana ka helayaan waqtigeeda, waayo imika dee waxaa la helay kambaniyaal fara badan oo shaqada yaqaana oo meesha adootaba kuulisahaya u baahan u dhaqaale, markaa dhaqaalena waynu abuuri karaa ma qaba. Marka waddadan la furo dhowaan sanadka dambe Berbera oo jaale ay noqoto waddo xamuul oo baabuur waaweyn isjeedayso, ay waddadina aragtay oo ay dhuuban tahay, waxay la tahay socodka dalka ee bari iyo galbeed iyo isku geli maayaan waddada dekedda u shaqeeya. Markaa waxaan u baahannahay inaan degdeg u furo Burca Hargeysa. Taana waxaan ku dhihilaa maalqabeenku lacagta waa la heli karaa, waana ka heli doonaan macaashkeeda iyadaba inaan ku dhiirano. Waxaa kaloo noo soo jeedinayaa maanta Soomaaliland ahaan meel aad u fiican oo Ilaahay mahadiyeen marinaa dhinac walba. Abaartii Ilaahay waa inaga jabiyey koofarkii, inkastoo dad badan uu inaga dilay Allah u naxariistay, haddana hoos markuu socdaa oo uu sii tegayaa isagana Ilaahay inaga saaro. Qaran ahaan nabadgelyaynu qabnaa oo orodin ku jiraa inaynu madaxdeena doorano oo tallaabo weyna isu soo dhowaasho iyo dadka wada shaqeyn wax yeelanaya sii kordhisa maalin maalinta ka dambeysa. Marka waxaan leeyahay dadka ummaddu ay madaxda ka dhigteen ee siyaasi leh, ee sheekh leh, ee baacmishtar leh, ee nin aqoonla leh, ee mid laha dhaliyar leh, waxaa loo baahan yahay inay dadka midaynta iyo isku kalsoonaanta iyo hawsocodka u dhiiriyaan oo ay ka feejignaadaan wixii dadka shaki kala gelinaya ama dhibaato dhexdood ka abuuraya. Sidaasuun baynu uga abaal gudi karnaa ama abaalkooda ku marin karnaa dadkii naftooda dalkan u huray, ee awayaasheen lahaa, ee kuwa isku da'daa lahayn, ee maalin walba u dhimanaya danta dalka naftooda u huraya. Abaalkooda waxa kulana u hayna waxay Ilaahay oo naxariis jaro uga barino iyo waxa ay ku tabcayeen oynu si midaysan u hirgelino waa dhowro sarxaad ka dhowro. Doorashada inagu soo socota ma dhib badna anu haddaan dhinac ka eego, waayo waa shacbiya, dadka waa isdooranaya, way deegaamisan tahay, way gobolaysan tahay, markaa culays badan shiri maayo. Waxaan soo jeedinayaa maanta Soomaaliland waxay ku xiran tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelino doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi si nabadgelyo ugu dhici lahayd. Dabcan waa xisbiyaas tartamaya, xaq loo leeyahay inay waxyaalaha qaarkood ka wadahadlaan. Xisbiga xaakimka iyo dowladda waxaa khasab ku ah inay dhegaysato soo jeedimaha xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana waxaa khasab ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka oo marka sharci taagan yahay weliba heer qaran oo laga hadlayo qof dembiga laga hadlayo qarnimada maxuulimasa u dhiman waxyeelo ku waajiba inay marka horeta qaranka hormariyaan. Deetana waxaa u banaanta loortanka xisbiga talada haya ay ku dhalinayaan ay leeyihiin anaga kaga fiican ama dadka u sheegayaan taana xaqbalay. Markuu dhammaado fooskuna wixii ka soo baxaya hoggaansanaantiisa iyo kolle khilaafuuna ee boojinteeda inay saddex xisbi ka midaysanaadaan horena waa uga ballamay, waanu ka qoranay sharciyo badan
waan ku aaminsanahay odayaasha labada oday gudoomiyaasha oo waaya arag u ah doorashooyinka Soomaaliland iyo hawlaheedii inay hawshaan gacan iska qabanayaan tartamayaasha iyagana intaan lagu soo jeedinayaa inay yareeyaan xanafta dadka wax doormaya iyo kuwa ololaha wadaa saas soo kale dhalinyaro mid walba waxay noo soconaa waa horumarka Soomaaliland Soomaaliland waxay u soo halgamaysay oo weli socda qofta ka sanadooda oo intaas soo dhigantay oo intaas soo xorogabi ma aha inaynu ku burburino waxaa la garanayaa labada la sharaxayay ee tartamaya mid waliba waa Soomaaliland mid waliba wuxuu doonayaa inuu Soomaaliland horumariyo kii hela waa kii kale xaadiga soo kale wadda dacabtan mid waliba waa Soomaaliland waa garanaysaa waa laba nooc Soomaaliland waa timanay taana waxaan leeyahay taasaan ku darayaa doorashada inuu kharash badan tahay dib baynu uga fiirsanaynaa si aynu wada karayno saaskan waa ku soconaa laakiin saacado xisaabaadka aad u wanaagsan waana ta markii lacag badan badan ka helay oo xisaab galo wuxuu yiri adduunka ma jirto meel marka lacagta ku baxday doorashada iyo dadkii codeeyay la isu qaybiyo asha dollar qofkii ka badal ku hayaato inaga dhowr ilaa tan ku hayaysa inaga dalka aduun ugu fikirsana qofka codeynaya codka dhacaya marka loo qoondeeyo lacagta inaga baxday ama lagu caawiyo lacagta ku baxaysa waa ta doorashada qofka baxaysa ugu doorashada maamulka qofka ku baxaysa qofkii waa $20 Mareykan iyo Ingiriis iyo kuwa doorashada bartay balaha Afrika kuwa ugu qaansan kuwaad oo kale waa $3 ayaa qofkii ku hayaa wax ka sii jaba maxay teen u qaaliyeen waa weli waynaa bislaan weli waynu waxay nagu cusub waan ku carartanina weli ficilta iyo hoose iyo hebliyo lagama xataystay lagama xataystay socota marka macquul ma aha waxaanu ka fikiri doonaa oo wadaagayaasha siyaasadu iyo aqoonyaha laga tashan doono inaynu qabsan karno doorasho waqtigeeda ku dhacda dhaqaalaheeda la sii sameeyo dhaqaalaheedu inagay nagu filan yahay sharciyadeeda iyo xanafyadeeda aynu ka dhammaystirno guushina waxay ku jirtaa hore ku maraynaa innaga oo ku heshiina mar walba talada iyo hoggaanka sidaan ugu ballanay haddii waqtigeeda qotan u bedelayo sida loo codeynayo sida looga heshiinayo waayo socod wax tiraahdaa cid waxay cabtaa markay ceeliyada heshiiso dadka siyaasadda wada xisbiyada aqoonyahanka culimada ee maxaa kula suldaanada iyo xarqada ka soo gala waa ceeliyadii marka hadday garan waayaan si madaxooda loo doorto isu bedelo ama ay qas galiyaan waynu jahawareynaynaa dad badan oo jahawareeray oo dariskeenaana waynu arkaynaa dhibaatada ka haysata marka maanta messagekayga waxa weeye farintaan dirayaa anoo ka faa'iideysanay xafladan in aynu ku tala galno inaynu doorasho dhib yar nabada waqtigeeda ku dhacda mustaqbalka da'deena soo socotana dhigno si dalkeenu u horoogmo tan maantana qof walba uu qof kale u dulqaato maalma dhowito xisbiyada mucaaradka aad bay ugu qariiro wax lay muran dad tartamay waa la xirxiray mucaaradinta loo jeedaa xisbiga kulmiya wuxuu doonaya iska reebo dadka in tartamaya dadkii la xiray saddexdii ugu horreeyay la xiray kulmiya ahaayeen laba min xarig baa loo jaray sanada kuwa imika taagana mucaaradka maxaafiska ugu horreeyay qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forge sharcigu baa ka sheegay xafiiska waraaqaha saxda jaamacada aan waxaan ugu leeyahay keela qabto waa nasiibkii keela helo la oran maayo helbo u baxay muxuu helo nolol galay helo hadduu nolol galay lama qabanin lama helin haddii la helo la qabado laakiin sharci jabay la dhaaf maayo mid waxba lagu eedeynayaa inuu dalal cadaw u Soomaaliland gacan leeyahay haddii la hubiyo maxkamadda degdeg loo geeyo waa dambi aan arkayna haddii la waayo halkiisu ka sii wadan looma diiday doorashadii laakiin waxa la hubinayaa shuruudihii doorashada saxmihii haddii la maagin maxkamadda cadday xaq buu leeyahay xisbiga mucaaradka qofku baa inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda la soo urto sharcigeedu waa inuu aaminaa marka inta aynaan qayrin inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin wixii qaranku soo socda aynu ka maado taa taasa ku dhaafay qoladiina farsamada ee wadadan qaabilsan koridoorka oo dhan qalab badanna waan arkay dad badan oo qol maanta ku jooga bridgekan isan soo eegay dhibaato ma qaban laakiin ciidii wax qaaday bil iska soo baxay sibil horoog waa dhibtaan ku xidhnay mid dow iska xajay mid dow keena u qaatay dee waxaad yeeshaa maanta taga oo adiga dadka badan kula jooga Rishka halkiisi iyo si aamina waa yaa u dhistaa oo nigo ka faa'iideysanayaa tiirka dad yar. Xariirka Star Television ka Star Hargeysa.